galab wanaagsan daawadayaasha qiimaha aloow waa mar kale iyo ubaxle media weli waxaynu ku jiraa maalin salaase ah waana saddex iyo labaatankii maaris laba kun iyo afar ya labaatan meel aad joogtaan waxaan leeyahay dhinacayga waa galabnimo wanaagsan somaalilanna waa caweysnimo wanaagsan caalamka qaarkiina weli waa barqanimo wanaagsan dhammaantiin meel aad joogtaanba

iyo sida ugu macquulsan ee aynu ku gaadrhi karno a maanta mawduucay waxa weeyaan wakhtiyo doorashaa la gelayaa waxa weeyaan oo aan maanta rabaa inaan idinla wadaago mowduuc ku saabsan ee dhinaca siyaasiga xildoonka ahi waxa uu ku kambengareeyo sida uu dadka marka hore wax ugu sheego iyo sida marka dambe uu noqdo maadaama aynu doorashooyin badan gallay maadaama mid kasta oo aynu galla cabashayna kaga soo noqoto waxaan isleeyahay waa muhiim in a aynu wakhtigan miisaanno sida aynu wax u dooranayno qof kasta oo muwaadinah oo reer somalilanda dhinacayga waan ku tixgelinayaa

مدحويني وجوه الرجاء ايه كصباحة ايه هل قف يهل عض ظاهر ريال كاهن ايه مدحويني وجوه الرجاء ايه كصباحة دور شو حسبي قرن أو أي دورتين ومد مبدأ حسبي كم دودي لا أكون يصدق ذي بهيد لا أتنسى نظرة كهربهيد labaatan sannadood ka hor halka aynu taagnayn ayaa kun jeer ka qurux badnayd halka maanta aynu marayno maalintaa daahir yaalakaah in la dooranayay mabda' siyaasiya oo looga guuray qabaa'ilka loona guuray xisbi siyaasi a ayaa wax lagu doortay meel aada iyo aad wanaagsan baynu marayna meel dhaxal <muchas> u noqon karta ubadkeenaaynu marayna meel dhaxal u noqon karta qarankeennaynu marayna meel dhaxal u noqon karta fyuuthurka somaliland iyo habka wax loo doorto iyo siyaasadda casriga ah ee wax lagu doorto ayaynu marayna waa labaatan sannadood ka hor maanalnmarnana idin hax maalinta labaatan sannadood ka hor kambeynariski doonayay in siyaasadda somalilan wax laga bedelo ee doonayay in weji cusub oo siyaasadeed somalilan loo jooxo wadadaana la raaco oo lagu socdo waxaa tartamayey axmed maxamed maxamuud siilaanyi oo marka qabiil loo nah. so, eega adisu qabiillaha saahir riyaala kaahin iyo fysal cali waraabe saddexdaasaa laba kun iyo saddexdii u tartamayey jegada madaxweynaha mabdaca aan qaatay maalintaa waxau ahaa inaan doorto daahir riyaala kaahin aniga oo ku sababeeyey kow xisbi aan ku abuurmin buu ahaa hab qabaa'il ah oo reer hebel iyo kooxaysi iyo guruubaysi aan ku abuurmin ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee marxuun maxamed xaaji ibraahim cigaal uu aasaasay kuna aasaasay intii xukuumaddiisa ahayd isagoo aan qabiilkiisa ku cataabin isagoo aan jilibkiisa u yeedhanin isagoo aan odhanin xisbi reehebel leeyaan inoo samaynayaa isagoo aan odhanin xisbi reehebelleeyaho aan xilka ku haystaan samaynayaa ayuu xisbi cudub layhaa sameeyey cid walba oo somalilana oo siyaasada markaa madaxweynaha la dhacsanayd ayaa qayb ka noqotay mark dambna waxaa ka dhaxlay daahirrayaalaahin

in qabiil kasta oo reer somalilanda uu xisbiga udub ka mid ahaa xisbinimona ku shaqaynay marka si loo eego waxaan ahaa xubnaha ugu taytalka yar xiligaa xisbiga waxaan soo maray xidhiiriyaha laamaha dibadda ee xisbiga udub baan soo maray marka aan dalka tago waxaanku lahaa miisaan qiimeyn leh

n axmed xashi oo isagoo iminka guurtidaa dhintay marna wasiirku-xigeenkii ganacsiga ee dahir riyaale xiligiisa ahaa kayse oo wasiirku xigeen ahaa iyo xog hayihii dahir riyaale axmed yade sadexdaasa waxay ii sameeyeen lix casumaadoodoo isuxita maalin walba wasiiray isoo casumi jirin yan nin udubabaanaa dabadeeto kaysa maanta halkaa wuu iga daawanayaaye wuxuu yii

weji kan ka duwan ku cambayn gareya raggii cambaynkaah aadka iyo aadka u shidi jiray oran ir maaya reer baa wax ka maqan yihiin eean markaan hosuda digo habarjecnimadu ku kambayn gareyn jire waxyaabaha bergaa lasoo qaadan jiray maan idiin ka sheekaynaya waxaa ka mid ahaa burco eerboodkeedii waa xilan yahay

حقيقةً أنا أنا بيرسونالي إيه، بوليتيكال روما جروب مكسو تشيدا دي أبتنا مركي نوتر هير أبتي سلام محمود آدم بديع ودي إيد دي بايدا سي سلام إيد دي بايدا سي أو إن أبتي جروب أم أبتي مركي نوتر أبهاينا الله يرحمه علو بحلوة هايو إلا إيه إنجريس

goboladeeda qofka u kaambayn gareynaya waa inuu ku kaambayn gareeyaa mabda ah qof kasta oo reer somaliland waxa ka maqan iyo deegaan kasta oo reer somaliland waxa ka maqan ayaan haddii alla ka dhigo mu simi doonaa insha allah oo lakala sarayn maayo laakiin markaad tiraahdo reerkaygai wax ka maqan yihiin ee ummadda sidaa ku kiciso ee meeshii tagto ee wixii aad sheegeysa waxba ka jiri waayaan waxa weyaan ummadii aad kicisay ayuunbaa berirta ciil iyo cadho midba gidaarula fadhyaa bjna u dhadatabar jeclo way ku dhacday waxaa ku dhacday in laga dhaadhiciyey waxba idinka maqan in laga dhaadhiciyey garoonkii burca xidhan kii xiligaa kambeynka noogu jiray ee odran jiray erbootkii burc waa xidhan yahay haddii aba kadhigo xoolihii waa la raray

kisada runtii aan aadka iyo aada u xasuusto oo maantana iyadii oo kale aada i hormarmarto aydinka sheekn wakhtigii dahir riyaale u madaxweyneha ahaa ee marba doorashada dib u jiidi jiray ee ma garanaysaa kororsi lasamayn jiray e ayaa waxa dhacday in ay xisbiga kulmiya yihaahdeen kordhin dambe ma aqbalayno waa in madaxweynuhu xilka dahir ryaali yan uu ka degaa dalkana cid doorasho ee gaadhsiiso oo kumeel gaara loo dhiiba halkaa markii soo istaagtay ayaa waxa noqotay in loo dhiibo si kumeel gaara gudoomiyihii guurtida oo habar jecl ahaa habar jecla da ahilaa imka salemaan maxamuud aadan waxaa la yidhi sharcigi wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha guurtidu si kumeel gaara lix bilood u hayo doorashona ku qabto halkaa markii maraysay raggii cambaynkaa ku jiray ee maxaa la idhaahdaa habar jecla wax ka maan yihiinnogu laha e habar jeclaa kursiga tegeysa nagulaha dii habarjecla kursiga fadiisatowabari iyo habar jecla ka maan baalasoo dhicinayaa lahaa ayaa markii la yii almanbaa madaxweyne noonagoheegan aadhm

halka ay noqon lahayd in daahir riyaale ku meelgaar salemaan ugu dhiba inuu isagu hayo haduu toban sanooabasii fadhao hadiisaleman fadiistoaanin habar jeclaaoonisagaa maisu labarogaya bay qaarkood yidhahdeen dabeetna janisk aynula doonayne siilanyo iyo kooxdeni ba meesha ka baxaya akamaxaa ka cadaatay inaan habar jeclo kursi loo doonaynin And, uh, nin iyo koox wadataa ay wax doonayeen ummadana ay uga dhigayeen in habar jeclo kursi ka maqan yahay oo kursi dooneys halka uu ka soo dhowaaday iyagoo kamben gelin iyagoo aan duurasho gelin iyagoo aan taca badani ka bixin halka uu ka soo dhowaaday in layidhi dahir rayaalaa kumeelgaad gudoomiyihii guurtada ugu dhiibayaa ay ka dhinteen ay geeri kixiyeen ay yidhahdeen now halka salaabaan ku fadhiisanayo daahiro noo siihay

magacii reerku inuu dhinto tusaalahan idiin soo qaadaya maanta habar jeclo waxay qaylsaba kursigii way fadhiisatay siilaanyo waayeelaho xilli waayeelnimo a ku soo gaaray baa kursigii ku fadhiistay koox ee dhowr qofa ayaa magicii xukuumadda ku shaqaystay maalintii ka degeena ee xilkii siilaanyo dhammaadayna gidaar kasta waxa laga caaiyay habar jeclo habar jeclaa dalkii boobtay habar jecla dalkii dhacday habarjecla waasamaaabjeld habarjecla lama samayni afar qof ayaa magaca ceebta intaa leeg afar shan qof oo xoolii umaddana qaatay magacii siilanyala ku shaqaystay ayaa maxaa layidhahda dilay magacii reerka reerki habar jecl waa kaa burcoy iyo dulka jooga ee aan hadii ba ka dhigo wax laalo dowladnima kasoo gaarin aaa jirin mid horena wama ka soo gaaitu siilanahna waa ka soo gaarin eerboodkii loo ololeynaya lalahaa eerboodkii ni burcaa xidhanna maalinta iyagu awoodda qabteen bay dabdamiskiina ka soo qaadeen erboodkana si fiican albaabada ugu six aaai mandinaanreer wax ka faaiida jir amaanta muuse biix baa ku fadhiyo sacad muuse ayaa meel walba laga caaaya wax dan gaara oo sacad muuse ku qabana ma jirto muuse iyo in ku xeeran un baa dalka iyo dadkaa abus karasa laakiin sacad muuse meel aynu maxaa la yidhaahdaa uu inoogu shiray oo yidhi somalilan xoolaheedana booba maxaa layihaha jagooyinkeena idinku qaata cid kalenaiy waxba ka soo gaarin de ma jirto iyagaan waxba ku qabin haddana ceeb bay ugu dhinteenoo waxaan inaga dhaadhacsan in wax dulmi kastaoo somaliland ka dhaca sacad muuse geystaa inag dhaadhacsan labadaasiba magac xumo waxaan haynu ay ka faaideen ma jirto wakhtigii cabdiraxmaan tuur ilaahai naxariis hana h ka waraabiyay dowlad laysku canaantaaba ma jirin laakiin marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaa gobannimo iyo sharaf buu reerka uu ka dhashay ka ka tegin ciise muusean inaa dhibin meel ciise muuse uu jagooyinku siyey baynaan arag meel ciise muuse ugu sadburiyey baynaan arag meel ciise muuse uu ku urursaday baynaan arag meel yani xataa bulshad ciise muuse hadalasol ise musean wax noo geystay menaan arag waayo isagaa keliyan ahaayo yani daddee oxisaga <laughs> <laughs> u gaaru urursan i reer walbadaahir reyaalo ka dambeeyena reer gadabuursi la yihaado maanta aynu ceebo xambaarino oo gedabuursia waxaan nagu sameye ma ynaan arag waa siyaasadii udub cida hogaaminaysana waxa ahad id political background lealwaau tra sil ilayn nmarkaa daaho am wax badan la socninbah sababta aynu u lunnay

n maana ebery one oo aan meel allaalay meel siyaasad ka soo galiya aqoon uleeyahay jirin baa wada taytalia agaasima sita dama jirin <muchin> agaasimayaasha waxaa ugu dayaraa maxamed muuse diiriye oo markaa agaasimaha t v ka qaranka ahaa dalka wa ilaha naxarisa ka wara jibiia iyo yani raggii soomaaliya soo xagi jiray baa de xilalka inoo hayey oo hore inoo waday inaan yaroo sekondary ka so baa aa agaasima laga dhigaa dabtana suu doon inoo jfiiraa baarlamaankiinana waa aragtaan waxaasoo dhan waxa sahlay ani qof aan ku talagenin dalkan inuu u xulo cidii nana noo aban aaarita salebanbergu janiska madaxweynuu soo hormaray ee isla habar jecla kala dagaalantayna waxaan dn maanta usoo qaatayaidiin sheegaa Um, in badan ban waxnu maqnayna walaalaheen garxajis garxajis inay leeyihiin kursiga inaanu garxajisnimo ku fulan rabnaa oo garxajis yani kooxda ga ma yani, aha reer reerka garxajis oo dhan de ma aha reerka garxajis waa kaa iska nool burco jooga oodweyne jooga hargeysa jooga ilaa cerigaabo jooga gobol walba xukuma

أو صوب حي كان بين فيصل على ورابع يعني إن ضد بدن وحق لنا يا وضد على ذي إن فيصل على ورابع وما تحمل النقض وأنا كره أنا أبو عبد الرحمن هان تذكر أذ ولا دحسن بنا إن هدي فيصل وشان كان ما تحمل النقض هي ليه أون يعني إن يعني كوكا نحسن بنا ما نقرصه dad badan oo ma habar yonisa ama garxajbaa waxtaa ciidagala ku jiro baa igu soo maaga aaaaaa maaa ooa waa iga dhaadhacsan in faysal badee u garxajaa agaa udoona markaa aa halkii an maalintii ay taagnayd koox siilaanyo wadata ayaa ummadda waxay ka dhaadhicinaysay habar jeclo ayaanu kursiganu doonanaa maalintii la yidhi saleebaan baa ku see meel gaadusii haynayana way ka dagaalameeno waxa ydhadeen no markay saleeban noqoto riyaalaho noogu sii fadhiyo intaanu ka dhacsanayno maantana kooxdii magaca garxajis ku dagaalamaysay ayaa markaad tiraahdo faysal cali waraabaa madaxweyne noqonaya cay iyo aflagaado indhaha kaaga ridaya markaa umadda waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo reerka waa lagu guuraa dowladnimadana waxba kama faaiido وحان عي يأفلق أدو يحمان هين أي أسوة تشيدان كوحة أس كما فايدو حتى يسلي ذو حكا فايدو يسام حكا فايدو يسام وصوبت هاي وحي إنا صومري بل وحون عشر راه لغا غاتو أو أي نمر قادن قادنو وريا إنو دانا حنون كا kursiga maanta waa markii garxajis hadday tahayna dee annaguna xaq baanu u lehnaha inaannu wax kala dooranno oo waxaanu aaminsannahay inta maanta iro ku xeerani in allaale iyo intii aanu xumaanta kulmiye u tirinayna inay tahay oo isugu ururtay reer walbana leh balhadda eegjir

ciidgale markaa eeto bale waa cuuse yani unamed in allaale iyo intii kulmiyahan ka soo ceeshtay ee aynu u eedeyneyna inay dalka iyo dadka dadkii la gooye yihiin ayuunbaa xaggana ku ururtay waana kooxda idinka iibinaysa garxajs baa korsi doonaya marka la yidhaahdo faysal cali waraaba madaxweyne noqonaa qarqacmaya haduu garxajis kursi doonayo dee faysalba waa garxajis intaa in la fahmo oo siyaasadda somaliland halka ku jihaysan tahay iyo in kooxi mar walba ummadda afduubto oo ay marka dambena say doonto ka yeesho ayaan rabaa inan idinka dhaadhiciyo aada casharada aan soo maray ee aan markhaatiga ka ahay ee ay muuqda

haddii la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa in faysal baa madaxweyne noqonaya qaracmaya wey markaa waxaan ileeyahay oo casharkayga maanta uu ku saabsan yahay waayo aragnimo siyaasadeed iyo in bulshadan lagu guuro ha dhowna halkaa lagaga dhaqaaqo magacoodana marka dambe marka kooxda meesha haysataa ka tagto magacooda magac dhintae u yahay maanta walaahi waxaan qabaa reeraha aan madaxnimada somaliland soo marin ayaa sharafiga karaamo ku nool waayo reer walba koox baa hor carartay magacoodiina gubtay madaxweyneyaasha horaan ka soo sheekeeyena ilahay naxariiska jannaha ka waraabiye cabdiraxmaanna eeduma hayno dal burbursana waa kiiisaga kabaa lagala bahaya ninka la yihaahdo maxaa layidhaahdaa daaicigaala kooxu isagu tababartay oo siyaasiyiino oo waaya araga urursaday oo reer walbalabuu haystay reernimo iyo ciise muusetoona iyo habr wartoona ma ynaa arninkale daahiriyaalna de sideed sanadood bu dalka haystayoo qof gada buursel maanta ka cabananama naaaragaa ioaraaw ku haysta aganaigsilanyun ba waaas ingu bilaabmatay silanyo wax ka yibin ma ahayn nin weyne waayo araga oo sharaf leh oo aqoon leh oo sidou wuxuu xukumi karaya garanaya bu ahaa i waktiga iyo dacda looga faaiidaystayo

wer waxaan uga digayaa cidda dambe ee kursiga hogaanka iman doonta si aan reerka a ku aftirsataan ceebta aad fali doontaan waa falaysaan haddii alla ka dhige oo ka waantoo maysaanoo waaad waxaa u sameyneysaan w waxan sameeye kuwan joogaa sameeye waxu eegubaa soo wadaane reerkaa ceebta hadladoonanin waaad tia wadani baanunahay waddani baanu ka kaambeen garanaynaa waa markii wadani magaca reerka u daaye magaca reerka u daaya reerkaasi waxba ka faa'iidi maayo hadhowna waxaad samaysaan iyagunbuu dushou ridinaya u daaya oo xisbinimo ku kaambeen gareeyaayaan iyadana talada ku daraya inta waaya aragnimo siyaasadeed aan qabo ee aan bulshada reer somaliland maanta u kordhinayaana waa intaa إننا إن جو باهن إن حال حالة دونو باهن كد دونو باهن إننا جو سمال الله وضله إسكد دونو باهن حدنا سدوا وحوس سعده عن اللوكام بن جريا وصيف الله هي وقت وحين برام سمال له روح سعته وقفك ونعكس دورتها وكوحوق بنا يدورتها وهل كي دون إن شاء الله. intii hore ee xumaanta inoo horseedayna mar walba xumaantooda farta ku fiiqa si aan mid dambe xumaan inoolola imaninoo aan wax wax looga dhigani caadi a insha allah mowduucayga maantu wuxuu ahaa wax ka baro habka siyaasigu uu ugu duulo ugu guuro dadkiisa hadhowna cidlo u dhigo intan maduukanoo kalea mar dambe idiinsoo diyaarinao waxaan idinkaga tegayaa sidaa ayaa nabadgeliyahay wolaaliya waa uwaxlmedia our waana xaruntiisii bermaham